waxaa sii xoogaysanaya xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta shaaca ka qaaday in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay noqotay meel looga soo duulo Soomaaliya. Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenka ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeernay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha November ee hadda dhammaatay. Arrintan inaan u yeerna danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahay? Maya, maanu ku degdegnay. Oo waxa nooga horreeyay dowladda Kenya oo 16-kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeeratay safiirkeeda, laakiin dowladda Soomaaliya markasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaara. Okay, haddaa miyaanu la soo daahan? Maya, lamaanu soo daahin. Oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad waqtiga saxda ah go'aanka saxda ah qaadato. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisadda iyo siyaasadeed u dhaxaysa labada dal, isagoo sheegay in Kenya ay ku soo xadgudubtay Soomaaliya iyadoo baabi'isay hanti ay leeyihiin shacbi Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirin xilligii burburka, una yahay dal cagihiisa ku taagan cid faragelin ku samayn karta aynas jirin, iyadoo codkooda ka dhiibta fagaarayaasha caalamka. Mr. Duba ayaa ku nuuxnuuxsaday in Kenya faragelin qaaban ay ku hayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo uu tilmaamay inay ku qasbayso inay caqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo kasoo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, wadaniyad, madax bannaani, qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Iskadaa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaarsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel. Wasiirka warfaafinta ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danaha dalka iyo dadkooda, iyagoo u turaya dowladnimada dalka. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.